wardegdeg ah ciidanka daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo culus ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay la soo warinayo in ciidamadii ugu badnaa abid Laftagareen uu soo duldhigay magaalada Baydhabo kuwaas oo gabi ahaanba hareereeyay magaalada isla markaana wadooyinka laga soo galo oo dhanba xirtay waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa xoogan ee ciidanka Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale xiisadda sii kordhaysay ka taagan deegaanada koonfur galbeed inta aynu ku guda jirno waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale xiisadii kala dhaxaysay Generaal Jimcaale ayaa u muuqatay inay cirka isku sii shareeraysa kadib markii maanta Generaal Jimcaale uu booqday xerada Liglo ay ku sugan yihiin ciidanka danab ee Generaal Jimcaale uu hogaamin jiray halkaas oo ciidanka uu kula hadlay isla markaana uu u diray Saciid Cabdullaahi Dani fariin adag oo ku saabsan xiisadii kala dhaxaysay sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa inta aynu ku guda jirno dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay ka dhigato fariisin ay diyaaradaheeda F-16 markaasi ay dhigato isla markaana ay ka howlgalaan waxay tahay sababta faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa soo dhawow daawada qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa haddii tahay booqashadaadii ugu horeysay nagu soo biir calaamada subscribe-ka noo taabo muuqaalka like gare oo sii share gare lana wadaag saaxiibadaada kale hana ilmaamin inaad nagu soo biirto calaamada subscribe-ka aad noo taabato hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in ciidanka daacadda u ah garabka madaxweynihii la afgambiyay ee koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyay ilaa habeennimadii xalay ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ila dadka deegaanka ah oo noo xaqiijiyay dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay sheegeen in ciidanka Laftagareen saacadihii ugu dambeeyay ciidamo aad u fara badan gaadiid dagaal iyo hub culus ay soo dhigeen duleedka magaalada Baydhabo iyaga oo xirtay dhanka kale gabi ahaanba wadooyinka soo gala gudaha magaalada taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyaan gudaha Baydhabo oo ay doonayaan inay ku weeraraan ciidanka Laftagareen daacadda u ah garabka Laftagareen saraakiil markaasi si dhow howlgalkan u hogaaminaysa oo dhankooda markaasi ila ka agdhow aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Laftagareen duleedka Baydhabo uu ka wado ay yihiin kuwa uu ku xaqiijinayo amniga guud ee xarumaha iyo sidoo kale saldhigyada duleedka Baydhabo uu ku leeyahay uuna kaga hortagayo howlgallo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay talabadan dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen ay qaadeen ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaalada ay ka taagnaayeen xiisado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan iyada oo habeen ka hor gudaha Baydhabo ay ka dhaceen dagaal u dhaxeeya ciidanka garabka Laftagareen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe dhinaca kale dadka deegaanka iyo saraakiil amni waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen ee xoogan ee saacadihii ugu dambeeyay duleedka magaalada Baydhabo ay ka sameeyeen uu ku soo aadayo kadib markii maalmo ka hor amar uu ka soo baxay hogaamiyaha cusub ee koonfur galbeed Sheekh Aadan Madoobe kaas oo ku hanjabay in gabi ahaanba la tirtiri doono ciidanka Laftagareen isla markaana aan loo dulqaadan karin ama loo sii dulqaadan doonin falalka amni darre ee gudaha magaalada Baydhabo ay ka fulinayaan ciidanka daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagoo sheegay in odayaasha dhaqanka maalmo kooban ay waqti u haystaan in gabi ahaanba xalka madambeysa ay kaga gaaraan ciidanka Laftagareen haddii ay ka gaari waayaan ay markaasi tallaabo qaadi doonaan lamaha ammaanka ee koonfur galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya kuwaas oo ballan qaaday in howlgalka madambeysa ay ku soo afjari doonaan ciidanka Laftagareen magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa u muuqatay inay martigelinayso xiisad military dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kuwaas oo cabsi badan ku abuuray dadka shacabka xilli Laftagareen iyo saaxiibadiisa ay ku adkeysanayaan in awood military ay magaalada Baydhabo kula wareegi doonaan Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa cusubna ay dhankooda ku hanjabayaan inay soo afjari doonaan joogitaanka ciidanka Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa duleedka Baydhabo fariisimaha Laftagareen ay gaarayaan saraakiil mas'uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo ka goosanaya garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyada oo dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyay warar soo baxay ay sheegayeen in ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan guutada 9aad ee qaybta 6aad ay ka goosteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya
una galeen dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taasoo cadaadiska ku sii kordhinaysa Sheekh Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa iyagu markaasi ku taamaya inay soo afjaraan ciidanka Laftagareen iyo joogitaankooda duleedka magaalada Baydhabo. guud ahaan wixii ka soo kordhay xiisadda Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada soconay tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa muuqaalka like saar aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. suuragal ma tahay in ciidanka Laftagareen Sheekh Aadan Madoobe uu soo jiro mise Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo mar kale awood ku qabsan doona ama waa la soo gabagabeyn doonaa gebi ahaanba joogitaankooda duleedka Baydhabo? qaybta faallada ku dhiba aragtidaada. wahagaag markana dhinacaas Puntland wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku waramaya in xerada Liglo ay ku sugan yihiin ciidanka Danabe uu hogaamiye General Jimcaale uu saaka gaaray taliye General Jimcaale oo wararku ay sheegayaan inuu halkaasi kula kulmay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka uu hogaamiyo generaalka. Jimcaale ayaa habeen ka hor gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland isagoo ka soo kicitimay dhinaca magaalada Laascaanood kadib wadahadallo waqti dheer qaatay oo dhaxmaray Siciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale General Jimcaale oo ay u kala dabqaadayeen isimada dhaqanka ee Puntland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal. wadahadaladii ayaa guuleystay sida muuqata. Jimcaale ayaana gaaray Garowe maanta ayuuna booqday xerada Liglo oo ah mid ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee ay ku xariisan yihiin ciidanka Jimcaale. Jimcaale ayaa wararku sheegayaan markii uu la kulmay saaka ciidanka inuu markaasi kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan iska caabin dhammaystiran oo ay la galaan hoggaanka Siciid Cabdullaahi Dani haddii uu isku dayo inuu weerar ku soo qaado, isaga oo sheegay inuusan marnaba isaga lid ku ahayn jiritaanka Puntland iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi, mar walbana uu yahay shakhsi si weyn uga shaqeynaya horumarka amniga iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. laakiin Siciid uu doonayo in Jimcaale uu markaasi khalqal amni uu geliyo isla markaana uu weerar ku qaado, taana ay tahay mid aan la aqbali karin. waxa uu sheegay saraakiisha iyo ciidanka uu kula kulmay xerada Ligle saaka uu booqday General Jimcaale in la joogo waqtigii si dhab ah la isaga difaaci lahaa hogaamiyaha kaligii taliska ee Siciid Cabdullaahi Dani, iyadoo oo tallaabadan iyo sidoo kale hadalladan ka soo yaray Jimcaale lagu sheegay mid u sii gogol xaarayso in gebi ahaanba Jimcaale waxyaabihii lagu heshiiyey ahaa inuu iska casilo xilka qaybta 54aad, ka fogaado hadallada kicinta iyo sidoo kale abuuridda xiisad military inay markaasi horseedi doonto hadalladiisan saaka ka soo yaray kuwa markaasi xiisad cusub abuuri kara. Siciid Cabdullaahi Dani ayaa wararku sheegayaan in uu isaga dhankiisa markaasi si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada General Jimcaale oo uu horey u sheegay isimadii dhexdhexaadintii siyaasiyiinta inuu yahay Jimcaale nin aan la aamini karin isla markaana ballan kasta uu qaado uu ka bixi karo, waxaana uu hadda si dhow ula socdaa Siciid Cabdullaahi Dani sida wararku ay sheegayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeraya Jimcaale oo uu arko nin markaasi waxyaabihii lagu heshiiyey dhan ee sababtu ahaa in Garowe uu soo galo uu ka bixi karo. guud ahaan magaalada Garowe xaaladeeda ayaa hadda u muuqata inay tahay mid ay deganaanshiye ka muuqato, iyada oo dhinaca kale cabsi badan laga qabo in isku dhac uu dhex maro ciidanka General Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland xilli labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu ka dul sugayo dhinaca kale, isla markaana General Jimcaale loo arko nin si hordhaca uga baxay dhammaan heshiisyadii lala galay ee Garowe uu ku yimid. heshiisyada General Jimcaale uu Garowe ku yimid ayaa waxaa ka mid ahaa in marka uu Garowe gaaro uu ku dhawaaqo inuu is casilo, inuu u hoggaansamo awaamirta dowlad goboleedka Puntland, inuu noqdo ciidankiisa isagaba kuwa si toos ah u hoostaga madaxtooyada Puntland, halkaana ay ka heli doonaan dhammaan xuquuqaadka ay u baahan yihiin, magdhowna markaasi uu siin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. laakiin dhammaan balaqaadyadaasi ayaa Jimcaale waxa uu arkaa inay kaga fiican yihiin ama ay markaasi kaga muhiimsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday oo ugu horeyso taliyaha qaybta 54aad ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale mushaaraadka ciidankiisa oo joogta ah iyo xuquuqaad kale. haddaba marka laga soo tago xiisadda General Jimcaale iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo hadallada ka soo yaray Jimcaale ay dadku ku tilmaameen inay yihiin kuwa kicin kara xiisad cusub oo Dani iyo Jimcaale ka dhex qaraxda, wararka naga soo gaaraya isla Puntland waxay ku waramayaan in Siciid Cabdullaahi Dani hanjabaadii ugu dambeysay uu diray guud ahaan ganacsatada Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso ee wax kala soo dega dekedda magaalada Boosaaso isla markaana ganacsiyada ugu waaweyn ku leh magaalada Boosaaso. guud ahaan waxaa markaasi xiran muddo ku dhow 4 toddobaad ganacsiyadii magaalada Boosaaso, iyadoo gebi ahaanna albaabada isugu dhufteen ganacsatada dekedda weyn ee magaalada Boosaaso oo ahayd isha dhaqaale ugu muhiimsan maamulka Puntland
kadib markii ganacsatada ay cabasho ka muujiyeen cashuur iyo sidoo kale dhaqaalo kale oo hay'adda DP World ama shirkadda DP World ay ku soo rogtay maraakiibta badeecadaha u keenaysa ganacsatada, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay ganacsatadu mid xadgudub ku ah guud ahaan deegaanada Puntland. wixii ka soo kordha tabinada iyo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaa muuqaalka like saar aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. wahagaag markana dhinacaasi iyo isla koonfur galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wararka naga soo gaarayay waxay ku waramayaan in Turkiga uu isku diyaarinayo in saldhig military uu ka furto garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo wararku sheegayaan inuu geyn doono diyaaradihiisa F-16 oo ay ka howlgali doonaan. Turkiga ayaa qorsheynaya in diyaaradihiisa F-16 ee yaalla magaalada Muqdisho uu u bedelo isla markaana uu geeyo magaalada Baydhabo ka horse uu qorsheynayo in halkaasi uu ka dhisto saldhig military oo aad u weyn iyo garoon diyaaradeed oo aan ka fogeyn midka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Turkiga waxa uu si weyn markaasi u qorsheynayaa in gebi ahaanba uu ka guuro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama uu garoonkaasi yahay garoon caalami ah oo ay ka soo degaan dad badan oo rakaaba isla markaana muhiim u ah isku socodka dhinaca duulimaadyada ee Soomaaliya. waxaa Turkiga bedelkeeda uu qorsheynayaa in garoonka Baydhabo uu ka dhigto saldhig military oo uu geysto diyaaradihiisa F-16 ee hadda yaalla garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa dad badan ku tilmaameen mid Turkiga uu ku xoojinayo taageeradiisa maamulka cusub ee koonfur galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ajandayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay maamulkaasi. Turkiga ayaa horey loogu eedeeyay in diyaaradihiisa dagaalka ay ka qayb qaateen dagaaladii dhexmaray ciidanka Laftagreen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe, waxaana Turkiga lagu eedeeyay in duqeymo uu la beegsaday ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo ay dad badan markaasi ku tilmaameen inay tahay tallaabo xadgudub ku ah saaxiibtinimada Turkiga ee Soomaaliya oo ay sheegeen in dhinac siyaasadeed uu Turkigu garab siinayo isaga oo dhinac kale oo siyaasadeed oo markaasi ka soo horjeeda qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe uu la dagaalamayo. magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay haddii Turkiga uu ka furto saldhig military oo diyaaradihiisa dagaalka F-16 uu geeyo waxay ka dhigan tahay inay si toos ah markaasi wixii hadda ka dambeeya uga barbar dagaalami doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Sheekh Aadan Madoobe oo haddaba markaasi taageera oo aan toos ahayn ka hela Turkiga, maadaama ay duqeymo ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga duleedka magaalada Baydhabo oo maalmihii caleemasaarka Aadan Madoobe uu socdayba la xasuusto in diyaaradaha Turkiga ay duqeeyeen fariisimaha ciidanka Laftagreen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxa ay xaalad cagtirnaan ah gelin kartaa guud ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya oo haddaba ay ka taagan tahay xiisado military sidoo kale kuwa siyaasadeed. guud ahaan wixii ka soo kordha xiisada ka taagan deegaanada koonfur galbeed, hadallada ka soo yaray Generaal Jimcaali iyo hanjabaada Siciid Cabdullaahi Dani, guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka like saar aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. haddii aad horey nala joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibada aynu markasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. calaamada subscribe kana noo taabo.